Wasaaradda Hawlaha Guud ee shirkadda GTS ee ku guuleysatay casriyeynta buugga gaadiidka ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad lagu soo bandhigay casriyeynta buugga gaadiidka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo xubno kala duwan. Inta ay munaasabaddan socotay, waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha shirkadda ku guuleysatay casriyeynta buugga gaadiidka ee GTS oo lagu magacaabo Khaalid Sheekh Maxamed. Waxaanu tilmaamay hababka kala duwan ee casriyeyn doonan gaadiidka faa'iido yelan doono, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi ay u shaqeeyaan run ahaantii mashruucan casriyeynta buugga gaadiidku waxa uu soo maray maraaxil dheer, waxaanan kula soo shaqeynaynay labada wasaaradood ee wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda oo aynu casriyeynay buuggii gaadiidka oo qaabkii hore uu ilaa dee 60-kii uu ahaa aynu maanta aynu ka dhignay kaad noqonaya wadamada kooban ee caalamka runtii hirgeliyey. Waa smart card yeelanayaa ugu yaraan ilaa 7 security feature. Systemka markaa uu ku xidhan yahay waxa kale uu inoo saamaxaya oo markii ugu horreysay Somaliland laga hirgeliyey runtii noqon doonta in la ogaado xogta rasmiga ah ee gaadhiga, ownerka gaadhiga. Mar kasta oo ownerku isbedelo, intii gaadhi soo yeelatay, si haddii gaadhiga maanta Ilaahay ma ogolaaday dambi lagu galo, loo ogaan karayo waqtigaa la galay, daqiiqadaa la galay, ciddii uu ku register garaysanaa iyo ciddii lahayd. Dhinacoodayguna waxaa halkaas ka hadlay xubno kala duwan oo tilmaamay faa'iidada yeelan doono casriyeynta buugga gaadiidku. Waxaanu yidhi runtii shirkadan oo runtii iyadu qaadatay qandaraaskan aad iyo aad runtii ugu soo dhaweynaynaa. Waanay runtii dadaaleen oo aad iyo aad u dadaaleen waqtiga loo baahnaa iyo hawsha badan ay galeen daraaddeedba way soo dadaaleen, si wanaagsanna way usoo qorsheeyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, waa mashruuc aad u wanaagsan Soomaaliland u baahnayd. Aynu arkayna aqoontii dhalinyaradeenu halkay gaadhay inay maanta adduunka aynu la tallaabsano, oo waxaa security featureska ay qabanayaan, xitaa even securitygeena wax ka qabanayaan. Buugga marka la eego ee qofkii magaciisii iyo waqtigu iibsaday wuxuu dhan soo baxaan, waxaa yaraanaya cashuurtii inoo soo iminka. Buug baad arkaysaa 10 qof kale iibsadeen oo qofna aanu magacii hore ka bedelin. Hadduu gaarigaasu accident galo ama uu dad jiiro, waxaa la doonanayaa xasanoo 10 sano ka hor iibiyey. Waxyaabahaasuu soo yaraynayaa. Runtii aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay. Waanidi soo dhaweynaynaa insha allah. Waxa waynu ku shaqayn doonaa, waxay wax ka bedeli doontaa waxyaabo badan oo dhibaatooyin ina haystay. Ugu dambeyntii munaasabaddani waxaa ka hadlay wasiirka hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Cali Mareexan. Waxaanu yidhi in lagu sameeyey buuggii gaariga oo muddo intii dowlado kala dambeeyey jireenba isku system qura lagu isticmaali jiray dunidu deymanka halkii ma joogto. Kaarkaas casriga baa lagu bedelay oo noqon doona buuggii gaariga oo kaarka. Marka waxa isbeddelku uu ku dhacay ee ugu weyn waxa weeyaan qaabkii uu ahaa buug oo imika laga dhigay kaad. Sida ay sheegtay shirkadda imika hawsha gacanta ku hayn doonta, shirkaddu farsamad ahaan bay hawsha gacanta ku haynaysaa, laakiin wasaaradda hawlaha guud ba hawsha gacanta ku haysa. Waxaana ay xidhiidh la leedahay oo iyana qayb ay ka soo gashaa qaybta قيمة مالية وسارد مالية. إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرقيسا.